السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دوادا محد كا برشادا قرآن كا كريم كا هاب أونلاين أه أديغو لو غبار الدونا أديغو تشوغ غوري غاقا أما ساقواب تادا شاقو أما ساقواب تادا واح برشو وقت يدا فرصة دا اللي دا هاي حدبا وحيابا لغبار الدونا وحا كمي دا كو برشادا قرآن كا كريم كا هاب أونلاين أه حدياد هرو صوريكتي قرآن كا يدو هالكا غلاقا سيقاد دونا سيدو كالي laba barashada higaada iyadoo higaada lagu dhigi doono muddo aad u kooban oo ka badnayn bil iyo bad ama salaabo biloodba waa sida aan u xadidnay saddex barashada luqadda aad ku dhiganayso hadii aad joogto dhinaca iyo dabadaha luqadda lagu faansiin laa waana luqadda ingiliishta iyadoo aad dhiganayso sidoo kale luqadda carabiga iyadoo lagu faansiin doono haddaba maxaad kana ayaa diyaar idiin ah markasta oo heegan idiin ah fadlan kala soo xiriir nambarada shaashada idinka muuqda waa WhatsApp sidoo kale Facebook xamoogan maxaad daarul xikma daawadayaal haddaba ballanteen waa maxaad daarul xikma oo kala soo xiriir doontaa nambarada shaashada ku yaala qiimo kuraali geliyo macquul ah iyo waliba waqti aad doonto wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.